waan ku faraxsanahay arkooda waa meel qurux badan oo wanaagsan oo meel fiican ku taalla insha allahu tacaala anagu wixii itaalka iyaga ah kala hadhimayna wadala dadaalan wax wadala qaban kara wadala qabanana anagoo dee wasiirka iyo mas-uuliyiinta idii soo marin doona waan wax wadala qaban kara wadala qabanana si warshaddaas u kici lahayd ee gobolka iyo dalka iyo dadku uga faa'iidi lahaa insha allahu tacaala farxad weyn bay noo tahay aniga iyo waqtiga ila socdaba sida sharafta iyo qiimaha leh ee qiirada leh ee wanaagsan ee kalgacalka leh ee nalagu soo dhaweeyey magaalada laasqoray. Magaalada laasqoray waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo magac weyn leh, waa magaalo taariikh leh, dadkeedu sharaf u leh, waa magaalo bad leh, waa magaalo miyi leh, waa magaalo nimcooyin badan leh. Waxaan idinka ballan qaadaynaa maantana waa anagii soo aragnay warshaddii, waa anagii kusoo warinay jetikii, kusoo warinay dekadii, iskuulkiina waa nagan joogna. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa sidaa wasiiradii horeba raggii horean laba yidhaahdeen inaanu baahaya halka kan inaanu mudnaanta koowaad siino, inaanu wax ka qabanno meelaha badan wax looga baahay wax laga qabto dhan, haddii xagga caafimaadka tahay, haddii xagga tacliinka tahay, haddii xagga jetikii warshadda tahay, intaba waxaanu ka qaban kara waanu ka qabana.